dhegeyso radio hiiraan weyn wararkii ugu dambeeyay ee ku saleysan xaqiiqada oo dhexdhexaada dhameystiran hufan oo la soo xulay ka dhegeyso radio hiiraan weyn udub dhexaadka warbaahinta duhurnimo wanaagsan dadkana dhegeysanayo dhammaantiinba ku soo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha hiiraan weyn maanta waxaa ugu dooroon madaxweynaha soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa dowladda federaalka soomaaliya oo shaacisay tirada xujeyda sanadkan ku geeriyootay xajka horjooga ka tirsan kooxda shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeelada Hoose booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku soo bandhigay rag dilal ka geystay magaalada caasimadda Muqdisho dowladda Soomaaliya oo midowga Afrika ku codsatay in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ADMIS maamulka Puntland oo sheegay in aysan jirin qatar xilligan kaga soo wajahan kooxda Daacish deegaanada maamulka Puntland. Dibadan waxaa ugu dooroon xafiiska xuquuqul insaanka qaramada midoobay oo ka hadlay duqeymaha Israa'il ay wali ka wado Gaza. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaas soo dhigaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warka duhurnimo. Haatana waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas ka sii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo Khamiis ah taariikhdu ku asteysan tahay 20ka bisha Juun sanadka 2024 wada jir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Sahro Gabre Muhammad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tagay dalalka Norway, Switzerland, Turkiga iyo Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway kaga qayb galay madasha nabadda ee Oslo halkaasii uu hadal ka jeediyay sidoo kale wuxuu madaxweynaha kulamo la yeeshay boqorkii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Norway sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dalka Sweden ugu qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayo culaadda u dhaxaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine madaxweynaha ayaa noogu dambeyntii safarkiisa shaqo ku soo gabagabeeyay dalalka Turkiga iyo Djibouti isagoona la kulmay madaxda labadaasi dal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tirada xujeyda sanadkan ku geeriyootay halkaasi. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ka bixisay arrimaha xajka ee sanadkan oo Soomaaliya ay ka tageen 15,500 oo xaaji waxayna shaaciyeen tirada rasmiga ah ee ka geeriyootay xujeeda Soomaaliyeed madaxa xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda arrimaha awqafta iyo diinta xukuumadda Soomaaliya qadar daahir oo shir jiraayid qabta ayaa xaqiijiyay dhimashada ilaa ay 6 xaaji isagu jira rag iyo dumar kuwaasoo laba ka mid ah ay geeriyoodeen intii lagu guda jiray xajka labada kalena ay dhinteen ka hor qadar daahir ayaa tilmaamin xujeeda geeriyootay ee qaarkood ahaayeen dad da'ah sidoo kalena ay xanuunsanaayeen wuxuuna tacsi u diray eheladooda tirada dhimatay oo xujeeda Soomaaliyeed sanadkan ka geeriyootay waa 6 xaaji 3 rag iyo 3 dumar ah
waxaanu ku jira dad da'aha oo xanuun qabay, ayuu yiri Qadar Daahir oo ah madaxa xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda arrimaha awqafta iyo diinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, xujaydaysi laba ka mid ah xajka inta aanan la gelin ayay geeriyoodeen, afarta kalena inta xajka lagu guda jira ayay dhinteen, ayuu yiri madaxa xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda arrimaha awqafta iyo diinta Soomaaliya. Oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in marka la eego dhimashada guud ee sanadkani ka dhacday, xajka ay aad u badnayd sababa la xiriira kulaylka daran ee ka jira dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse ay ka nabad qabeen xujayda Soomaaliyeed. Xajka waxa ay sanadkani tirada dhimashada ay gaartay 500 xaaji, waxaana sababta lagu sheegay kulaylka daran ee ka jira Sacuudiga ee heer gulkiisu uu gaaray in ka badan 51°. Waa tahay uu maasan yahay wariyaheena Cabdiqani Cusubley oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Horjooga ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeelaha Hoose. Waxay ku dileen sarkaalin sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa gurigiisa oo ku yaala deegaanka Shaamgarro ugu galay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, laguna magacaabo Zakariya Cabdulqaadir Shabeello, magaciisa afgarashadana ahaa Mooso, ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadu halkaasi ay ku dileen. Taliyaha ururka koowaad ee ciidamada Gorgor, Cabdisalaan Jaamac Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in ninkani ay dileen uu kasoo noqday madaxii miinooyinka Al-Shabaab deegaanada Bari Rayo u Dheegle, haddana uu ahaa Al-Shabaabna u qaabilsanaa dhinacyada jaajooska. Waxau sheegay taliyaha Gorgor in ninkani ay dileen uu ahaa nin shar badan, isla markaana dhibaatooyin badan ku hayay dadka deegaanka. Waxau sheegay in uu in badan oo ka mida dadka uu ka gubay gaadiidka iyo mootooyin ay lahaayeen oo kala duwan, halka qaar kalena u dhac u geystay. Taliyaha ururka koowaad ee ciidamada Gorgor, Cabdisalaan Jaamac Xasan, ayaa sidoo kale waxau sheegay inay jiraan dad kale oo la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, laguna soo qabtay howlgalkan, halka uu sheegay inay weli ku socdaan baaritaano. Waa mahadsanta walaalow cunugyo si khaasa u tababaran oo ka tirsan guutada Gorgor ayaa xalay saqdi dhexe operation ka fuliya deegaan hoos yimaada Shaamgare, xagaasi uu ku dhuumaaleysanayay mid ka mid a jawaasiista kooda khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Sakariya Cabdulqaadir Shabeelow. Ra-iisul waxbarashadana yihiin Sakariye Muuse iyo Cadnaan, ninkaasoo xilal badan usoo qabtay kooda khawaarijta. Waxaan jiray amiir hore madaxweynada deegaanada u dhexeeya Beriire iyo Awdhigle, haddana jaajuuska ugu weyn deegaanadan ku teesan wabiga, gaar ahaan Beriire iyo Awdhigle. Ilaahay maadiisa weeye, annagoo aynu xogtiisa ee warbixintiisa kuna raad joognay, waa ciidanka gurigiisa iyo meeshuu deganaanoo markaas ka warqabnay oo ciidanka arkayna isku dayay inuu baxsado. Jibaadkii wixiisii oo dhanna dokumenti ahaana loo naftii u keeni jiray, mootooyinka ku gubi jiray, gaadiidka ka gubi jiray, wadooyinka lacag baada ka qaadi jiray ayuu ku baxay. Waana mid ka mid a guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aamisan kale wareega deegaanka Bariiri. Beenadan oo dhan meeshuu joogay, dhaqdhaqaaqiisa waa la soconnay, kari hoosba waa nagala soconnay. Markuu dhabinkii kusoo dhacayna gartii uu madaygeena Ilaahay maadiis si sharaf laha looga hawlgalay, ninkaasna waa ku dila operation. Cooperation wuxuu ahaa khaas ah cunugyo tababaran ay qeyb ka ahaayeen Ilaahay fadligiis. Targetkeena ninka ugu weyn buu ahaa, waxaan soo qabanayn oo aan baaritaan ku hayno. Marka baaritaanku dhammaadana insha allah waxaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waxaana u gudbin doonaa insha allahu tacaala maxkamadda ciidanka qalabka sida Soomaaliya si ay waajibaadka ay uga qaataan. Waa jira waa tiro oo ilaa hadda baaritaanka noo socda, waana kala soocaynaa. Markaa si fiican u xaqiijino dadka aan kala saarno, waa tiradooda soo gudbin doonaa haddii ilaahay idno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay codsatay in hoos loo dhigo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika, iyadoo ka digtay xaalad amni darro dalka sida lagu sheegay dokumentiyo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Si kastaba ha ahaatee, warqadda ay dowladda Soomaaliya bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha golaha ammaanka iyo nabadda
golaha midowga Afrika ayay Soomaaliya kaga codsatay in dib loo dhigo ilaa bisha September kala bar 4,000 oo askari oo ka bixi doona Soomaaliya dhamaadka bishan June. Dowladda Soomaaliya waxay ku talisay in guud ahaan waqtiga bixitaanka la beddelo iyadoo lagu saleynayo diyaar garowga iyo kartida ciidamada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS loo soo gaabiyo ayaa waxaa ka go'an in Soomaaliya ay ka baxaan 1-3 December iyadoo la filayo in ciidamo cusub oo tiro yar ah lagu beddelo. Midowga Yurub iyo Mareykanka oo ah maalgeliyaasha ugu sarreeya ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa isku dayaya in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta sababo la xiriira walaac ku saabsan maalgelinta muddada fog iyo sii jirista howlgalkan ilaa iyo diblomaasiyiinta iyo saraakiil sare oo ka tirsan Uganda sida ay sheegeen dowladda dalka Mareykanka. Booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag dilalka geystay degmooyinka gobolka Banaadir. Mustafa Cali Cadow ayaa dhameystiray warkan. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 9 eedaysane oo loo hayso falal isugu jira dil, dhaawac iyo dhacay u geysteen dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho. Raggana la soo bandhigay qaarkood ayaana ahaa odayaal, sidoo kalena intooda badan waxay ku hubaysnaayeen tuutaal ciidamada dowladda iyo qoryaha AK-47. Ragga qaar ayaana waxaa loo haystaa dilal, balse lama shaacin cidday dileen iyo sababtay u dileen. Si gaara ninka ugu weyn iyo sidoo kale kan ugu yar ayaana loo haystaa dilka. Sidoo kale ragga qaar ayaa waxaa lagu shaaciyay qoraalkan inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya. Sawirada sagaalka needeysane oo magacyadooda iyo sidoo kale dunuubta loo haysto lagu soo dul quraayuuna baahiyay booliiska Soomaaliya oo gacanta ku haya raggaasi. Muddooyinkii dambe, booliiska Soomaaliya ayaa go'aansaday in la fadeexeeyo oo bulshada loo soo bandhigo qofkii qalad galaa ee mutaysta xarig, waxaana sidoo kale lagu sawiraa astaanta booliiska isagoo maxbuus ah, waxaana bulshada lala wadaagaa dembiga loo haysto. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa soconaysa howlgallo gaar ah oo laga sameynayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu soo qabqabtay dad caanka ahaa baraha bulshada iyo dad kaloo dilal iyo dhibaatooyin kale lagu eedeeyey. Waxaan ka rabaa inaad ciidanimadiina ku qanacsanaataan oo aad sharaf iyo karaamo idiniinta ay aaminsanaataan oo qalbiga ka aaminsanaataan oo qaranka idinkoo ku faraxsan oo aaminsan oo diidigelisan oo ku qasbayn inaad qaranka u shaqaysaan. Waxaan rabaa shaqada haysaan inaad moral u haysaan oo niyad u haysaan oo aad niyad iyo diilo iyo karaamo u haysaan. Waa subaxii markaas soo kacdaan adinkoo adka salaad Ilaahay inuu tukaday ku faraxsan aad shaqadiinni aadaan uu soo kacdaan oo aad shaqaysaan. Wuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdow faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay meesha ka saartay qatar ku saabsan in deegaanadeeda ay ku soo badanayaan kororka joogitaanka kooxda Daacish. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin khatar amni oo xilligan Puntland kaga soo wajahan kooxda Daacish, inkastoo uu sheegay in Daacish ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Bari. Sargaalkan ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo warar ku saabsan in hogaamiyaha ugu sarreeya ee Daacish uu ku sugan yahay gobolka Bari ee Puntland, sida laga soo xigtay sargaal Mareykan ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in hogaamiyaha Daacish uu gabaad u soo raadsaday gudaha Puntland si uu ugu baxsado bartilmaameedyada dowladda Mareykanka. Hadalka sargaalkan ama saraakiisha amniga ee Puntland ayaa imaanaya iyadoo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ay u xiran yihiin, waana raadi ganacsiyada magaalada Boosaaso ay u xiran yihiin amar ka soo baxay kooxda Daacish, kuwaas oo doonaya inay bixiyaan lacago ay ugu yeeraan canshuuraad ama zakawaad. Daacish ayaana horey u gubtay xarumo ganacsi oo ku yaalla magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland weli kuma aysan guuleysan inay wax ka qabato arrimahan ku soo kordhaya deegaanada Puntland.
qodobadii gudaha ee warka duhur ayaad soo dhageysateen dhageystayaal. Qodobka dibadda ee duhurnimada maanta hiira weyn idin haysa ayaa wuxuu noqonayaa xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa arbacadii sheegay in duqeymaha Israa'iil ee ka wada Qasa laga yaabay inay si isdaba joog ah u jebiyaan mabadiidkaas aasiga ee sharciyada dagaalka. Warbixin uu arbacadii shaaciyay xafiiska xuquuqul aadanaha ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyay ilaa iyo lix duqeyn oo cirka ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen Qasa inta u dhexeysay bilihii Oktoobar iyo Diseembar ee sanadkii la soo dhaafay lagu xaqiijiyey in lagu dilay in ka badan 200 oo ruux. Duqeymahaasi ayay warbixintu ku sheegtay in lala beegsaday dhismooyin shacab ay deganaayeen, iskuullo, suuqyo, xerooyin qaxooti ah oo dhammaantooda ku yaala Qasa. Warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha hiiraan weyn maanta waa naga intaa. Warka waxaa soo saartay Sahro Gabre oo qayb igala ahayd warka. Cabdiqani Cusub la waa uu farsameynaya ciduu dhaafay isagoo maqliya qoraala waxay dibka ka heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda Hiiraanweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.